مقدشة مقعب بي ربطها ملقية شرف بي ربطها ماموس قوني بي ربطها مدني ما شعب بي ربطها مصير أمد بي ربطها ميدك توليس قبصلو يا عدو قل لغم موسيقيو مقدشة نبط بي ربطها كلن كوضا تشيغ هرمارين تا عاسمد وبدلقة قبن قابدي سوو هاجة يمامو الكقوبل كبنادر ايا اللوغو قبتي مغالة مقدشة ورد بلشدة رايتك وحقرتك للنيرادة أقوين يهندة دوبوبك دقنك هوينك إيا قيبها كالدوان إي بلشدة أيا قيبك أها كلنك شركة أوسع عن دونا مدسة دحمالين أه أيا ديرد اللغو ساريا سيدا اللغو هرمرين كرو عاصمدة لنعيادة دقالها أمنيق وحبرشدة بلعدة إيا النظافدة سيمقدشاء ولا ترتنتو عاصمدها ودامدة دوني ده هرمري أقاسمها واحدة قرشين تقبل كبنادر عبد القادر محيدين أحمد دلحا أوغو هرين تي كولان كهالي أياكشي كي قرشها هرمرين تعاسمة دا يسيدا مامول كقبل كبنادر ووجهيو سيدا لوضا سعوتين مامول كقبل كبنادر دوان واحد ودي إنو بلاريو ودادجيو تلادا كوادن هرمرين تعاسمة دا لونا دادجيو إلا طمان تدبا يتوان كدقمو يسيدا حدا ديگان مقالة المقدشو waxaan bishii la soo dhaafay dhameystirnay oo aan qabannay oo dhamaan dimooyinka ku qabannay shir weynayaal kala duwan oo wada tashay bulsho aha oo jeedkeedu aha in bulshada laga qayb geliyo arimaha la xiriira horumarinta caasimadooda aysan noqon fikradaha iyo qorshayaasha la xiriira horumarinta caasimada inay noqoto kuwa lagu soo qoro xafiisyada maamulka gobolka Banaadir laakiin ay noqoto kuwa taladooda ka timaado dadka ku nool 17 degmada 3 deegaan ee magaalada Muqdisho dhinaca kale aqoonyahanadii iyo qaybihi kala duunaa ee kulanka qaybta ka ahaa ayaa ka hadlay doorka bulshada kaga aadan horumarinta bilicda amniga iyo kaabayaasha dhaqaalaha magaalada madaxda dalka runtii Muqdisho waa caasimadii waa magaalada taariikhiga ah oo waxaa ku soo maray kala magaalo ugu faa'iido weyn ka mid ah ee muddo ay ku dambeeyay magaalada mustaqbalkeedii iyo ayaheedii iyo sidii wax loo qaban lahaa dhan waxa hareereeyay siyaasadda Soomaaliya oo runtii saameyn badan ku yeelatay ee sida Muqdisho ay ka lahayd ama ay naqal lahayd maadaama ay culayskii uu soo fulay oo Soomaaliya oo dhan haddii aan lahayn dadkii haddii aan lahayn dowladnimadii haddii aan lahayn khilaafaadka siyaasadeed ee ka jira dalka inta waxaa moodaa inay Muqdisho ay u noqotay meel ay ku soo hoydaan balse waxaan aad ugu faraxsanahay dadaalka farax badan ee wada maamulka gobolka Banaadir iyadoo intaasoo probleem ama dhibaato jirto waxaan kaloo isleeyahay waxay kaloo ku imaatay in dee maamulka waxaa ku naqaanay maadaama aan nahay dadka Muqdisho ku nool guud ahaan inay hoggaamin jireen dad xoogaa odayaal ah oo laga yaabay inay xoogaa outdated yihiin in dhalinyaro loo dhiibo ee ku tusaysa xoogaa future iyo in wax la yigsanayo aad u qurux badan marka waxaan ugu hambalyeynaa maamulka inuu dhalinyaradan hoggaamiyaal ka dhigay sidoo kale waxaan ugu hambalyeynaa in barnaamijkan quruxda badan uu tiigsanayo laakiin intana maanta meesha wada joogta waxaan wada fiirsan karnaa ama aan ku riyoon karnaa ama aan ka dhamayn karnaa Muqdisho qurux badan أمني أه أذن ياشي ما تعب كم من نهين وحي ما تعب كان أبو قارنو أو مالما سوسو على لقاب كيارا وقال لبين لهين أما هو يرقل لهين أنا ورانا نوتا الله إنتا عن جهن مسؤولية دمشا وحانا يبقوا عن دولا إلهي إلا كودا شقينو مقدشة عروتة نيكو راحستان ودوي مضيفة له أمني أه قوبيه مقوها عروتة يكو عيار جريل له أما مقدشة جاي فرمي لسيتيري نغطو سمارت سيتي نغطو creative city ee noqoto intaas oo dhan anaga ay waa noogooda haddii Ilaahay raadana habeen maalin oo ka shaqeyn doona tirooyinkiina iyo shirkan waa shir muhiim ah oo dhirigelina oo loo baahnaa hadda ka hor in la qabto ayaa loo baahnaa hasa ahaatee hawl walba markii la xasuusto yaa fiican in la qabto marka waa soo dhaweynayna shir aad u fiican weeye in wax la qabtana waa loo baahan yahay xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir xiiray oo ugu dambeyntii hadalka qaatay ayaa xusay in kulankan muhiimad gaar ah uu u leeyahay bulshada reer Muqdisho waxaan rabnaa inaan saddexda maalmood ee Ilaahay yiraado aragtidiina la aruriyo aragtida inta ka dhiman markii la isku keenana aan meel marino oo aan u sameeyno qorsho ama higsi cad
لكن waxaan rajaynayaa in magaalo een dhinac wax walba go'aanadeeda ay iskale een horumarkeeda ka go'aansan karta baahideeda go'aankeeda ka gaari karta inay noqoto mustaqbalka ee dhow maamulka gobolka banaadir ee uu hoggaamiyo gudoomiyaha gobolka Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in ay ka go'an tahay sidii lagu horumarin lahaa magaalada Muqdisho dhinacyada dhaqaalaha amniga iyo bilicda magaalada si Muqdisho ay u noqoto magaalo bilicdeeda iyo amnigeeda u hagaagsan yahay Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta